madhuli bhoy hoy ugul anig misida sodo ban u gabo islaan u ahayna ii sheeg adigana waa kana si xun bad ii soo eegaysa waliba waad imaagaysa mana garanayo waxaan kugu sameeyey eegmadaadana waan ka baqanay naagta xumeeda sabxad la odhan jirayna waxay leedahay ee naag xun baa tahay ma garanayo marka dadkan oo dhan waxay sheegayaan aniga iminka waxba ma xasuusta haddii aan wax soo xasuustana waxaan soo xasuusanay dhibaato weyn ifahma marka xaaladeeda waan ku baryaya ifahan maxaa dhacay shanguushinka shaay waatana aniga hadda waa soo naqatay oo marna xanaaqaysa marna isdajiyaysa sina rawe marka raaahay waad wanaagsantaha idinkana maba iga yaabaysaan soo ma aha maya ma kula yaabay bis sabax minikan gelina heraal aawaan kulee shanguul maxaa ku daaray isdaji tartiib minikan gelina wax walba fiicnaaqaad aniga keligay baa soconay isii daa sidii u qurux badan tahay fiiri walaalo qoftaan oo kale adduunka maba soo marna maleynaa si quruxan tahay nolosheeda waayahay haarika sabrada ee qaaday aan arag aha macalimad anaga sabradeena waxay naqanayaan ku dhaaw sabrada ugu qurux badan haarika iyo oljaan waa muugdo lamaanaha sanadka dhallinyaro gacmihiina allaha barakeeyo kaan sabiradan waxaan u malaynahay sabradaada inay yihiin ha macalin aniga ayaa sawiray middaan waa taariikhdii kaankii sagaalaad ee adduunka duruug maxaa ka hadloosaane sawirada aniga qaada ka qurux badnaayeen inkastoo adiga aad tuurtay laakiinse qurux ayay ahaayeen run ahaanta sawiradaa qaada way qurux badan yihiin kaan waa maasan tahay macalin aniga waa ka hela macalin teeda kale macal qoftaan waa aniga moodalkayga iyada la-aanta aniga waxaan ahay ma lahan haddaba macalimadeeda ha wasaxan tahay markay sawirada qaadayeen alwaalbashaalay micnaha sawiradaa loo dabaldegay maba ka qasnayma dadka shaqo qurux badan ayaad qabatay waan ka helay aniga shaqadan aad qabatay way qurux badan yihiin aadaa nooga hele ana sidoo kale kaan fiiri sawiradan aniga waa u baahanahayaa aadaan u rabaa ha sawirka micnaha sidaanu ku qurux badan yahay jilinkaanaan samaynayna oo noocaane labo saddex waayahay markaana waxaan jilaynaa dad cabsanayo kale cabsi macnaha waa cabsanaynaano wejigana cabsiya ka muujinaynaa kaale ibar ko labo saddex haddane murugaan jilaynaano okay waayahay kaale ko labo saddex haddana wax kalaan jilaynayaa jecel micnaha jecel ah sidee jecel ku jilaynaane ko labo saddex aaday u qurux badan yihiin fiir bal sawirkan aniga si gooniya u qurux badanaa ka waran duruug adiga saandhan ma iskaga heli kartid yaa may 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 sidaas ma ahayaa khaladaa u fahantay sawirada ayagaa ku dhahaya iga hel gacalsadee fiiri aniga waa qurux badanahay aadaan u faraxsanahay waxaasoo dhan laakiinse aniga dhankayga ma aha ee waa wax adigu quseeya maxaa yeele adigaa iga keensaday aniga dhan waa isbedelay waxaan noqday sida qof farxaddiis u dhammaystiran tahay laakiin aniga xitaa waan qurux badanaa maxaa yeele sawirada adigaan kugu wehelin ooyaa saas ma aragtay adiga haa sawiradan ugu quruxda badanaa isla galna bay kuwaan asii sawiradeena quruxda badnaa dhaqsiyaab ku ilowdee caadi ma tiid wallaah qofkii loo waa la yaqaanaa ayaa la isku qaldin duruug aha macnaha dembiga anigaa iskale soo ma ahan daruug haddii aad jeceshahay dhankan soo fiiri bandhigi xiga waa bandhigiina wiilka atooraha ah iyo kii laadarka ahay waa maxaa hal sawira lagu soo bandhigayaa qiimeyn ayuu leeyahay run ahaantii laakiin soo umeeka waddo sahlan inaad qaaday
macluumaadkayga waxa ka cabsanin aniga in igu filan juhd badan ku bixiyay inta kale aniga dhameystiraya qofkan u jeedan waa aniga run ahaantii dadka college-ka la dhigtay aniga nin wanaagsan ima yaqaanaan wixii yaqaanaan tolgaagi walna khatar khatar uu isku dhiibaya Okay, qofkan oo qof wanaagsan ayuu iska dhigay laakiin dadka oo dhan wajigiisa dhabta si wanaagsan ayuu yaqaan wal xifdi. Wiilkan fiican beek caadi ma aha. Balan waa turtanka garaca. Xaal nafsiina qabsid aniga mar hore ma ku sheegino. Saxiibaha ka cabsanin adiga hadda waan ka fikiray. Xagga fiiri. قالوا راه انت ماو ايسو خبطه ودي سيده ايسو ودي سيده ما حرفه سيده كان رنه انت وقفه القانين ويلكني دروك انا انا سفي انا يوم نقانا سفي انا لو فيري دروك نظيفتها ايا لو غوا الله فيري هي بنت ما دروك ويل مسكينه سببته هدو مدح كو سوتين لها اذا با يلان له ساعه داف كم سو تاغلين صاحب اسكت يا دجاشه وحد وقته ولي ما دان كداهم اذن كان عشيران كو جيرنا مسخدينا سوعشتا ايدن كو رالي اه عمر او كبريه بدبادي عمركنا وجد دمو جانفاي او مسكن سنتني ده انا غن فلي غرانتي ادا وجعلها ابو وجعلها متفرين ميس ابس سوتو وينو مايا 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 تم معقول ما asagoo dagaal iyo wax sameeyay kan 10 ma qaadan karmiyaani macnaa jukees lama u xisa an sagaash waayay wiilkii aan ku soo aniga ma khaldan bisidinka khaldan midda inay isweydiisanayo loo baahan yahay macluumaadkeeda dhamaantood wiil xunxun waay maya maya macnahay waa wiil wanaagsan dhamaantooda fiir wiilkii adan mu xas kuma laysa qof wanaagsan aad taarta marka kood xalaga baayay damirkaada gacanta aad saarto damirkaada gacanta saar waxa dhaada aniga bin aadan wanaagsan anahay haddu ku jawaab ka dib aad wanaagsan waatay war hadhiska mus adiga hadal kuma banaana maxay yele adiga fashilkaadan ku dhawn waan sawiri waay sababta kuwan wad ka xuntaa ah carabka ii dhiibay maskaxdan adiga aad wadatana ama isticmaalaysaa runaantii daciif ay ka sii dhigaysaa mid ugu aniga adiga kale ma ahay ka wanaagsanah bas ya waay macallimadeeda horta niyo maskiin hadii u jir waa adiga sababta maskiin waalnaya tahay wax atirisid malahan maskiin ma leh maaha wuxuu ku sii darsaday waali caadi ah toos madax awooddeeda ma ku tusiyaan hore ah awood ma itiri itus awooda marwaaba dhaqse walaalaha tus awooda dhaqsano bas yaq fariista maxay idin ku dhacayna war fariista aan idin dhahay cashir aan ku jirnaa soo ma jeedin naga fariista gudiga idin diraya meeshan waa galaaskiina maskaxdiina ka shaqaysiiye fariista waa idin bariyaa iga fariista maxay idin ku dhacayna ciyaal caana boore ana isoo dhistaa ee kor inflation أنا وحمد فسميني وحا فهمي ووحول بحلمر سياني قيسو هرجيستين نولشي ده سيداتكو فهمي ساديقة مهسين ده نولشي ده إلا سمعقول ما يا أخي قف قطر ووين كان كون ملينا لكن لعب صغير النغطة دك دك اللقو قادة mid kale ta qof ajiro oo arintan baaritaan ku sameeyay qofkaas waa qofka ka dambeeyay in adiga lagu soo saaro laakiin adiga sirta hore ina ka daadisan maheen qof weyn aad ahayd laakiin hadda ayaal amra lagu adeegsan maskaxdaada waa la baabashan ku dhahay qofka ka dambeeyay maxad ka wadaana waa la ogyahay suusan leh wax walba ka dambeysa ayada shaqadeeda markii laga buriyay weerar ayay bilaawday inay xaqeeda soo dhacsato waliba shaqadeeda dib ay u soo noqoto أيضا والله لما برنين ما أنت شركة دي جوكتي وليبا أيدي إرامو والله سين نظيف أود الشيكي سنة واحد من ريسا داد إسجعل الله في سكوة سيدي عمل له إن سوسان ويب بحد رامو وحرب ما أصل شاكتين مركز كدب أساقر موحو وقلاذي شغل ديبنو أقصو عليا والله والله يا باتاس اوف waxaan fahmi laa hal mar aniga sidee wax u qasayna alla ilaahu ay caawi warqadii furinka uu ii keenay wuxuu dhaa ilaa ibri waa ina saxiixda laakiin degdegan muxuu yahayna yaqay wallahi